هيدا صدمة يا دك مدى عبد عسيس جبل كبنادر جرجر وقع بسي كون قيس أسامين وكسو جاري روب كي مال مكور كدائم مقدشو هيدا مال مكور عاصمة دو وكدائم روب حوجن أسبا وي دمشو دابا يبربر هانتي يدد لجنة جواب يو حالدها أي سببين روبك هيدا صدمة يا ما تكون قيس أو كون ولد مدى عبد عسيس جبل كبنادر وقع بسي دع جرجر رشين قويساس كان ايا كاكوبنا نافو يكوا اي سامين وكسو غاري روبكي حوغنا ايدا اي دادكا كفا ايدي استيقار غار كان امامو الكدقمد عبد عسيس هيا اوما هاد نقاي هوغان كسر اي صدما وحانا ديقدان بولشاد غار سيسي هنگا سيما واحد غار غار كصدما مر وزارة علي يوسف هيا دا مارايتا اي نوسو قد بدا راشيك اي نوسو قد صباح هل داي امرو غور الله ديري ادم غور الله قبتو اله الدائم هنگا توقنا مكو عاف ما هشان لوغ رايو خير الهي كوسي الله كدو اغا سما واحد غرغر كصدمه زارع علي يوسف ايا كور بحس غرغر كان اينو كل قويس او ان اوو تلا غلني ددكي روبكي اي وحيلهين او وبنا ددكا ان دغنا ان معركه كاممكا ايو ميشا ميرنايو اغاركيده وبدنا oo ay hay'adda maareynta masiibooyinka ayada oo ka jawaabaysa kana jawaab celinaysa in daadadkii roobkii mihiiganka oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho oo maantaba aad u jeedaan anaga oo wax qaybinayna in roobkii uu nagu dildaayo loona maleeynaayo in loona badinayo in waxyaalo inta ka badan uu geysto ayaa hay'adda maareynta masiibooyinku maanta waxa ay ku qoys oo ay u aragtay in ay ahaayeen dadkii biyahaas daadadka ay waxyeeleeyeen oo ay ugu galeen hooyadoodii oo musqulihii iyo guryihii ay isku dhex furteen ay ugu tala gashay hay'addu inay maanta ay ugu sameeyso samata bixin ugu sameeyso waxaan rajaynaynaa in intaan ka badan inay hay'addu ay ka jawaabi doonto dadka soomaaliyeed waxaysta iyo macallimaanka gobolka Banaadirna waxaan ku baaqaynaa degmadan Cabdicasiis iyo degmooyin kale oo ay aad u saameeyeen fatahaadaha roobabkii daadadkii ayaa maalmahan socday in ay si gooni ah u fiiriyaan gudoomiye ku xigeenka amniga degmada Cabdicasiis Sayid Cali Xasan ayaa u mahadnaqay hay'adda sodma waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda masiibooyinka maaraynta oo runtii gurmad noo fidisay dadka Cabdicasiis oo tabaaleysan oo roobka ay barakiciyeen waxaan codsanaynaa in wili ay baahidu taagan tahay kun loor ayay kun qoys ayay maanta waxay u qaybiyeen macaawino sidaad arkaysaan dadku waxay ahaayeen dad danyara oo ka qaxay hoygoodii hadda waxaan ku haynaa meelo banaan iyo meelo loogu talagalay oo garaasho ayaan ku haynaa waxay u baahan yihiin raashin waxay u baahan yihiin waxay hubtaan waxay u baahan yihiin suuli iyo wax ay ku hoydaan ay ku nabad galaan waxaan ka codsanaynaa hay'adda masiibooyinka maareynta in ay noo soo kordhiyaan intaan ka badan gobolka Banaadir waxaan ku codsanaynaa degmada Cabdicasiis waxay ka mid tahay degmooyinka ugu liito oo roobabku ay aad iyo aad ay u saameeyeen waxaan codsanaynaa dadka danyarta ah in loo yimaado oo loo kaalmeeyo oo la gargaaro maanta alxamdulillah shukr rabbil caalamiin si nabada ayaan ugu qaybinaa sidaad arkaysaan ba kun qoys oo nolol kugu soo dhiibay si nabada ayaan degmada Cabdicasiis aan ugu qaybinay ilaahay fadligiis waxaan kaloo u mahadcelinayaa tiimka ka socda hay'adda oo si fiican ula shaqeeyay oo agaasime sahra ay ugu horeyso iyo tiimkeeda aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Cabdinaasir Abduqaadir Saalax Shabelle TV Muqdisho إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بدن أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كو هذا البلاش